doonaya inaan ku bilaabo hadalkayga gabay nin soomaaliyeed u tegay 1960 markii xorumada la qaatay. Anigu gabyaamiga, laakiin hal bayd oo asaga yani abwaanka ugu sheegay ayaa runtii aad ii soo jiitay. Markii calanka la saaray 1960 ayay abwaanka soomaaliyeed wuxuu yidhi, gobonimo wax la haybay oo la soo helay hayeeshee sidii lagu helan lahaa hadalka joogaamiga, hayeeshee sidii lagu helan lahaa buu hadalka joogaa. Yacni ninkan wuxuu saadaaliyey yacni nimanta la helay inaan runtii yacni aysan gacanta soomaaliyeed ku arin doonin. Runtii abwaanka soomaaliyeed hadda hadduu nool yahay, xikmadiisii maanta way taallaa. Taa markaa intaa uu leexdo anu soo gudagoda macnaha walaalkay runtii xalmada runtii intaan oran lahaa 140 uu sheegay budaudacami. Laakiin waxyaan ku dari lahaa waddamada burbura qaaradda Afrika waxa weeyaan waxaa lagu xaliyaa laba shay weeyaan. Markii ay qaarad markii ay waddan u burburo, gaar ahaan qaaradda Afrika, laba shay haddaan la helin macnaha waxa weeye waddanka ma toosay. Mid waxa weeyaan reconciliation la sameeyo oo dadka macnaha qaranka ka burburay gacmaha la isu saaro, sida Burundi oo kale waxaa la dhexdhexaadiyey ninka la yiraahdo Nelson Mandela. Rwanda waxaa ka mid ah waddanka la yiraahdo Liberia iyo Sierra Leone, laakiin Rwanda waa la kala adkaaday. Macnaha waxa weeye in la kala adkaado ama in reconciliation la yimaado si kale cidaa waxaa waddanka lagu dayi kara malaha, labada lagu dayi kara. Rwanda waa la kala adkaaday oo Tutsiga way ka adkaadeen Hutuga. Tutsiga waa 14%, Hutuga waa 84%. Waxaa jira qabiil la yiraahdo Tuo oo indigenous society ah oo dad dhulka looga yimaaday ka mid ahaa. Marka Soomaaliya marka reconciliation ma dhicin oo macnaha oo genuine reconciliation process oo macnaha uu gudaha waddanka dhacay ma dhicin, oo badanaa reconciliation waxa ka dhici jiray Baramo, ka dhici jiray ama Nairobi ka dhacay ama Tsavo ama Qaahira ama waddanka yani Yemen ayuu malayna mar lagu qabtay. Laakiin wax yani reconciliation process oo dhab oo dhacay waddanka gacmaha la isugu saaray ma jirin. Tii marka waxay keentay markii inay seeta dheeraato dagaalkii Soomaaliya iyo maad waxa weeye dagaalkii Soomaaliya ka jiray iyo cabsidii faraabaday. Midda labaad waxa weeyaan yani lama kala adkaadiyidana oo sida yani hutugu sida Tutsiga hutugu adkaadeen looma kala adkaadi. Marka taa weeyaan waxaa markii intaan ku dari lahaa intuu walaalkii Cabay sheegay federal states-ka intaan doorashada ugu degdegin waxaa la dhisaa institutionada la saara. Haddii marka institutionada dadka kala dhicin ayna jirin waxa weeye waddankaas doorashadu ma degdegin karo. Institutionada waxay yihiin marka waxaa lagu qiyaasay dadka scholars-ka ay ku qiyaasaan 8 ilaa 10 sano. Macnaha 10 sano waxay ahayd madaxweynihii ugu horreeyey Xasan Sheekh in 4 sano 8 sano loo dhafay. Si marka institutionada loo dhiso waxay dadka haddii aan la helin institutionada kala dhiciya haddaan la helin dalkan maxaa waa runtii suurtagal maha. Yacni dad election qabto waa election ku loo keenayaaba colaad hor loo keenayaa. Midda labaad oo runtii aan jeclaan lahaa waxay tahay halkay wax ka dhantay yihiin, halkay wax ka dhantay yihiin. Waxa weeyaan Soomaaliya walaalkay sheegay constitution ma jiro, constitution kaani waa charter of Melgaro weeyaan oo professional constitution waa sidan buqal kutub of ayaa sidan dabar iyo kontor qof meel ay dunida constitution-ka aasaasay lama hayo Soomaali ahay dun lama hayo constitution-ka. Marka waxaa dad isku haysta Soomaali isku haystaan doorashada maaha iyo gawasi, waxaa isku haystaa qaabka uu Soomaali yeelo doonto election-ka bacdi. Waxaa isa dadeereeyey ma ahayn waxay isku hayaan nimanka political yacni elite-ka Soomaaliya ka jira doorashada aan qabanaya aan qabana ma ahayn, waxay ahayd yacni qaabka dowlada Soomaali yeelo doonto sanadaha soo socda ayaa isku haystay. Su-aasha marka waxay tahay constitution-kan ma la dhamaystiri karaa oo xukuumaddii micnaha yacni maxamed yani Xasan Sheekh iyo madaxweyne Farmaajo ma dhamaystiri karaa? In my opinion no why anaa idin sheega dhegeysta. Dowladda la gooyey Soomaaliya Soomaalilan markay gubaysay kalama tasha koonfurta oo weyna meero koonfurtana markay falal qaadanaysay mayoran ana fadaa qadinoobay mayoran 4 milyan oo qof oo reewoqooya maqan oo gobol reewoqooya ayaa maqan oo weli constitution-kan yacni Soomaalida koonfurtay ka qaadatay ay dhici kartay in doonay dadka keenaanba. Marka constitution-ku dhowaan karaa markii la helo wax
نيجيريا قالتي منوع يعني بريك قالتي منوع صدفتان قالتي ما كفر رش كان تجري يعني رزنا قالتي إلا تلامي قال إذا واحد واحد إتقنه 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 تلامي قال عيري يمكن يعني كمل معنا يعني شن تقول له شن تقول له مملة مثلا واحد يا واحد كم حصل معنا يعني تيجي كذا واحد بقول بقول يا يا كبو يا تاجر الدم يا بريك قال كود يا واحد سمعيني يا عيري قبل أول جل تبتكر تقول جمال تقول شو اسمه مسيح كذا وأنت قلنا بلاش يتوفيري وسكوري هنا ما يقول يعني وحكى شكله وده كان سوبر بروماتي لكن أنت لك شو مسكة وده نقول برو تك أنت لك شو مسكة بالبالي أمي التفسير قبلي يا بتش أنت لك شو في يا منعمك من كان وحنا إما هذي صدح البرنامج ولا ما رضا مروها وحنا وقعنا مترك عسي حيث هاي يعني تمس كنت تكبر هذا بسش هدي التفسير ربنا أفرول ولا غي أفرتو بيرد أيه قصة شغل ولي بناني ما قرب ولي بناني هو إلى الفوق والتفاف فينا وهم فينا كوبيت شغلة أنا يدفع مية قبل كراني أنا فينا ما فينا يا أفتح بس ما غي ما كل سنة أو تعلم سنة إلى بيرد أي سمينا ين وروحاني أو بنا أي سمينا هذا كرب وهذا كرب هذا مرك فوق ولا تفاف كان كوبيت يعني دكي وتن كحوتر لا ينو دقة كتور مرك وحنوي قلنا بفكرنا وحنوي قلنا يعني هذا صح هذا روح هذا قلنا بفكرنا أفرد أولي وفصل عليه هذي كم بتدين أي شغل ويجونا هقطة أنا شغل سيد هقطة هلا بس بترك شغل أي قطة لا سوي بس إنك استوى عنا نسوي دين أيوة سومالي أنا بقول لك شو عندنا بس اللي بقول لك شو عندنا بس اللي بيتولي شورس قول كبرس عنا دماها يعني في الوضع هذا يعني مثلا كالسوقات تشينا وحتى ما قاعدين كم جلت لكن 1.4 بليون بيبر بوم تكسرت الوضع هذا خليش كديمقراطية كم جلت ما كم لكن هذا واحد سويد يا بيبر بس ما هو سويد كسر هذا الدبر بس يبتون بيبر مزولي ما يدك هذا هنتي وربنا يعني كل سوق روح ويا وريك وريك اسمعنا يعني وهنتي وسمع يروح ويا but honest يعني محاوي وإن لهنا دم عناه أوستا أو عناه يعني أو يعني كروش أنا أقوله والفيل لحد السنة جرتها لحد السنة ما كان جرتي هدي ما كان أول لحد السنة جرا المعناه يعني حول الوضع الدولي تكون هذا حي سنة سنة يوم المعناه يعني عمل كروس دون سيدي سدون سيدي لا بدي حركات تجي سبعة كم ما كنت بدي كلام مريسة سكر بام مريسة إنتي هذا كليان قستا جاي كروس على السنة ما رمتي برضو ما كان كاسورك ما كان وهاي اللي هلا برضو معناها أن كروش أنا أقوله ما تستحال لحول من المتزيم مكي يعني وضمان أفريقيا حول مدى يقاتل سؤال كان سؤال هيا أفريقيا قد يجري مع كميلها أفريكان و أفريكانس يعني في البد لاست يعني حول من هذلي لكن بوست كورين ليدرز في أفريكا وحي كحول مايال دي بات كورين ستيبل مايال طبي كل سنة يقول مايال معي والروك وحي اللي مالين أي دولة الروكة أديوك منها صحنا اللي مالين مثلاً أفرق اللي مادن مدوحوها
wax loo yaqaano yani socialism oo micnaha ay qaay qaateen inuu kamana ruma iyo ninka la jules nere iyo ma wabanaya waxay qaate wa midda labaad waxay ahay waxa loo yaqaana military nationalism siyaasada loo qaray oo micnaha ama qaraafi waday ama central african republic yani jimmy bedel bokassa waday ma istixaaday qaate waxay pragmatism oo micnaha diista oo ay qaateen yani nigeria iyo kenya iyo wadanka la ivory coast xoogaa waa ugu waran jiheen waxba kuma dareen midda wada bayse waxay ahayd waxaa loo yaqaana afrikanist waxa yani karl marx bintisi ayaa afrikaniyey waxaa qaatay mozambique angola maxaan ka dhafnay marka maxaan ka dhafnay waxaweya in yani basic infrastructure service sector industry sector register bigo kure marka haddaan la helin marka dad vision leh oo dadkaas sabatan hegel aan la helin suurtagal maaha wadankii hore u qaca waxaana keenayaa tobankan sano soomaalida hadda ubuntii afartan sano ugu dambaysay waxaa jira vision jira marka vision aan jirin war qof marka meesha tagaba prime minister raadinaya ama yaa lagu haya yani wasiir raadinaya maay tahay marka hore waxaa waada marka soo socota wadankan waana la yihahda sanadkii yani bishii marba tagaba macalin baan ka ahay waxa weye waada markaa tagtid ragana marka xukun qabanayo inta xukun qabatoo mufmadi ahayeen vision bay lahayeen bishii bay lahayeen markii dadka ay qabteen qof kasta xafiiska soo rogay tagay barnaamij soo degsanaa wasiir kasta waa cashad sare oo qabanayo oo degsanaa marka ma jirin tii marka waxay keentay marka wadanka hadda wadanka Rwanda wadamada dhan tahay kamada bariga Afrika ama yani Horn of Africa ugu fiican kamada wadamada loo yaqaano aad u fruuti yani salaas saaxiibeen ma salaas saaxiibmo yani isku soo socon karta wadanka aan jiro soo dhacay yani waxa soo dhacay weliga maskaxda ma galays marka hawl laakiin kan fiishu leeyahay fiishu leeyahay hadda marka fiishu ku jiro yani buuxa iska iska yani baadka iska joog yadaan waxay keenaysaa maartay dadka wada ay keenaysaa maartay wa taas oo soo dhacay.